سأقول على الإسعاف ما تكين ده هذا فضلا كتحذر سيال كان شيء داوعي كرا أرجع إن ده أم ضعيفين كرا هذه هذا كتحذرين سيال كان شيء أنكو شرح دون إن شاء الله بوان سيال شيء بدنا بلشدي يسون كبر عروك سنين بلسة سيأد وحي لين كرا أم داوعي كرا أرجع إن ده وان السبب حك أنا بدنا يم بلشدي إن يعني قويسكي وقف أما لا وقف يعني أركيس إنه أوكي على أرجع يوحل مدة وحرية وأنا سجل شيء يعني قف كحدي أو إسكي إلى عليه يعني أكور تيجي كرا أهنا قلادات دنكي سكي ما هذا بس واحد قلنت بلشود إنه آدي يقدر تيد بدن على بلشود كم براروكس نارين كان وشرح دونا إن شاء الله مركز الدكان ودقيسه سيادو إلى عليه سو يعني عارف ما تكين ده إن شاء الله ينكو سيدهورتي ناكار كيسان iska ilaali ama ka taxadir ama ka fogow isticmaalka shaashadaha yani waqti badan oo qofku inuu waqti badan TV daawado ama iftiin fara badan oo isticmaalo wax wanaagsan ma aha marka xitaa hadii yani aad daawanaysid yani telefoonka oo kale yani iftiinkiisa ama computerka kale iftiinkiisa iska yar isku day oo sida hortiina ka arkaysaan yani aragga muddo dheer kadib dhaawac ayuu u geystaan yani caafimaadka indhaha oo qofku inuu yani aragtidiisa wax yeelowdo ayay keenayaan sida hortiina ka arkaysaan labo qofka hadii biyacabkiisa uu yar yahay muhiim waa sida hortiina ka arkaysaan qofku waxaa loo baahan yahay maalin kasta biyo ku filan inuu cabo haduu qof weyn yahay oo qaangaar ah ugu yaraan 2 liter yani maalintii inuu cabo ayaa wanaagsan sida hortiina ka arkaysaan marka hadii qofku biyacabkiisa uu yar yahay sa arkaysaan waxaa dhacaya in jirkiisa yani oo qalala indhahan sida arkaysaan yani qalal fara badan ayuu qofka dareemayaa hadii biyacabkiisu aad u yar yahay marka waa muhiim yani qofka inuu biyacabka aad u badsado saddex hadii cunto qaadashada ay yartahay yani dhibaato ayuu u geysanaysaa ama cunto isku dheelitirnaadan cunin oo casharo badan ayuu ku sharaxanay cuntooyinka ay ku badan yihiin vitamin A iyo waxa lamidka oo indhaha aadka muhiim ugu ah vitamin A meelaha ugu badan waa sheegnay sida karootada ukunta looska iyo waxa lamid ah iyo cuntooyinkan seafoodiska lahaa iyo qudaarta cagaaran waxaas dhan waa laga helaa marka muhiim waaye ayadana haddii uu yaraadan arag waaye dhaawacaysa sidoo kale qofku hurdadiisa hadii ay yartahay oo sidaa ognahay yacni xubnaha kala duwan jirkeenna mararka qaar waxay u baahan yihiin nasiino ama shaqada in laga khafiifeeyo u baahan yihin marka hordousan qofku hurdin hurdo ku filan sida hurtiina ka arkaysaan arrinkaas waxay wax yeelaynaysaa aragga oo wax yacni aada u halis badan waaye marka ayadana hurdada yacni ugu yaraan 7 saac ilaa 8 saac sida hurtiina ka arkaysaa inuu qofka hurdaa habeen kasta waqti ku filan shan qodobka shanaad ee aragga dhaawici kara waxa waaye maraamarka waxaan loo yaqaano sa arkaysaan qofka hurtiina indhaha uu yeelay gacantina saas maantarana ku dhaada arrin fiican ma ahan yacni waa halis yacni caafimaadka indhaha ayay wax yeelaynaysaa marka ka taxadir insha allah qodobka lixaad waxay tahay yani jack up inuu qofka maraan baaris inuu maro qofka sanadkiiba 1 mar ama 2 mar waxa aad muhiim u waa sababta waxaa jira xanuun qofku u qarsoomi kara oo arka dhaawici kara sida glaucomada oo kale oo cashiro badan aan ku sharxanay hore yani si tartiib tartiib ayaa argu dhaawacaysa qofka ma oga ugu dambeyn arag ayuu qofka beelaya marka qofku waxaa fiican sanadkiiba 2 mar ama ugu yaraan 1 mar inuu baaritaan maro indhaha ah yani uu iska jeegmo cudurada oo iska yani hubiyo cudurada aragga dhaawici kara ama iska baaro intaas ayadana waa qodob kale oo aada muhiim u ah haddii aadan sameynina yani qofku waxaa dhici karta inay xanuun u qarsiyiin gaar ahaana dadka oo xanuunka sokorta iyo dhiigkarka qabo aaday muhiim u tahay inay aragga ama indhaha baaritaan yani iskaga sameeyaan yani mar walba sanadkii dhowr jeer maadaama aragga ama indhaha ay waxyeelayn karaan cuduradaas sidoo kale haddii aad sigaar iyo wax lamid cabto aad ayaa aragu dhaawacaysaa sida hortiina baa ka arkaysaan fadlan ka taxadir oo iska jooji insha allah sideed haddii aad joogto meel qoraxdeeda aada u kulushahay oo kale okiyaalayaashan oo yani iftiinkii waxyaabahaas kaa difaacaya oo protectoriska ah inaad xerato isku day adoo la tashanaya dhakhtarka yani kuwa waxaa jira iska caadi ah laakiin iftiinkaas faraha badan leh kaa difaacaya marka meelaha kuleylka badan ama qoraxda badan ee ka jirto yani aragga yani qoraxda waa ay dhaawacaysaa marka idina waa muhiim inuu qofka okiyaalayaashaas oo xirto sagaal qofka haddii waqti dheer meel mugdi ah yani uu ku isticmaalo shaashadaha sida taleefan kombyuutar TV waxa lamid oo ku daawado meel aad mugdi u ah ayadana waa halis yani aragga ayay dhaawacaysaa arrinkaas sida hortiina waa ka arkaysaan marka sagaalkaas shay qofku inuu ka taxadiro waayo waa arrin aada muhiim u ah marka saawil calaysa caafimaadka indhahaada ku dadaal sagaalkaas shay oo meel ku qoro insha allahu waanu badanaa bulshadeena kama taxadiraan waa sababta keenta in yani inta badan araggooda oo daciifo qofkaas oo dhalinyaro ah aragto yani indhihiina mataqaanaa xanuun iyo waxyaaba kala duwan ugu dhacaan
دائما بدن عسيال كان شيء خوف كوسن اسكو كنترولين بركاش الكو اسكو عيقلين لو ذاك برشدة سيركولو فايدستان. سلام عليكم.